waxaan doonayna in kastoo waqti nagu yar yahay inaan tagno Las Anod khaatumisteen laakiin iyadoo aftigeeda dadka uga turnay siyaasaddu waa labe mid deer soomaaliyeed sideedaba waa nuxuus haddii maalinba ninka kursiga jooga iyo kaka degay ay isku haystaan dadkii shacabka ahaa waxa meesha ku baaba'aya waa mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisaani yafqahu qawli. Sabanki iyo dabeylaha Saudiya sabanba waa cayn. Kliipkan kooban waxa rabaa inaan iyo ku dul istaagno. Khudbad kooban oo u jeediyay Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo madaxweyne hore ee dalka. Tigitaankiisa uu yiri waxaan tagayaa SSC khaatumo ee u ballan qaaday. Kelmad baan rabaa inaan ka dhahan. Haykalka siyaasadda guud ee dalka iyadana waxaan rabaa inaan iyo ka dhahan. Waa marka hore horta dalkeenu waa dal siyaasadiisu ay murugsan tahay ilaa maalintii dawladdeenu burburtay. Ilaa maalintii dawladdeenu burburtay. Siyaasadeenu jid iyo jahal loo raaco ma leh. Siyaasaddu waa nidaamka dalka lagu hoggaaminayo. Nidaam dalka lagu hoggaamiyo oo cagaada ku taagan ilaa maalintaa ma leh. Marba waxaad moodaa siyaasigu marka uu xilka hayana inuu yahay keligii wadani, inuu yahay keligii madaxweyne. inuu yahay loo waxyoodaan cidna la tashan cidna tala ka dhageysan marka uu banaanka joogana inuu yahay qofka miyirka qaba ee dadka ugu talada fiican ee miyirsada marka saaray ma inaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kaliya ka hadlay guud ahaan siyaasadan ka hadlay haduu ra'iisul wasaare ahaan jiray markuu talada hayo wixii lagala qoostay markuu banaanka joogo wuxuu kugu leeyahay haddaan mar talada ku qabto sidan badaan waxaan ka dhigayaa malab dalkana waxaan ka dhigayaa barwaaqo kii shalay madaxweynaha ahaan jiray maanta wuxuu kugu dhahayaa dee qabiye ninkeeda dhameystirtay maanta haddaan kursiga qabto marka uu kursiga qabtana inuu masaajidada ka muxaadareeyo mooyaane waxa ilaahay abuuray oo dalka u hayo oo markaad indha caafimaad qaba ku yirtiisa warar se wax yahay qofku ruuxi shalay ma yahay markaad tiraadsaa u eegtid oo hadalkiisii shalay iyo kamaanta isbarbar dhigtay waa kala laba qof kasoo bilow madaxweyne kastaba fiiri hebel iyo hebel waxbayaan odhanay madaxweynaha xilka ayaaba ka bilow shalay wuxuu inagu lahaa iyo maanta wuxuu inagu leeyahay waxa weeye hay haata hay haata lima tucaduun aad ayuu kala fogey kii shalay kursiga ka kacay shalay markuu kursiga joogay reer Las Anod laga raqsanayo waaba arkay isaga reer Las Anod waa usoo noqonayaa shalay kursiga markuu hayay wax badan oo seegay buu miirsanayaa qofku markuu banaanka joogo markaasuu isdhaayaa leelahay meesha intaad marku noqoto waxyaabii qabyada ka ahaa soo qabyatir markaasaa ka yimaadaana kii hore raadkiisa tirtiraya oo tacab wuxuu geliyey iyo dowladnimo wuxuu dhisay iyo ciidamo wuxuu dhisay iyo wuxuu qabtay baa la tirtiraya leh waa raadkii qoladii hore waxba may qabane dunidu saa uma shaqaysaa dunidu waxay u shaqaysaa qori isu dhiib ninkan waxba soo qabtay kii hore waa mahadiyaa taankiyo dowladdii hore waxay qabatay halkaasaan ka sii wadaynaa waa sii ambaqaaday haday tahay dhismayaal iyo wadooyin iyo mashaariic iyo haday ciidamo tahay iyo haday horumar tahay iyo haday warshado tahay wixii dawladdii hore qabatay bay tiraahdaa inta u mahadnaqdo tiraahdo xukuumaddii hore waxaas ay qabatay halkaas ay kaga tagtay waa sii dhameystirayna halkaas ay dadka uga sii bilowdaa qolyaheennu sidaa maaha qoladeennu markay timaada waxay ku horreysaa waa markii ugu horreysay sheekada waxay ka bilaabeen qolo kasta waxay dhahaysaa waa markii ugu horreysay waa markii ugu horreysay waxa la qabtay waa markii ugu horreysay dalku ciidan yeeshay waa markii ugu horreysay ee badda la soo dhiciyay waa markii ugu horreysay ee cunaqoteynta hubka dalkeena laga qaaday waa markii ugu horreysay ee aynu Afrika ku biirnay waa markii wax kasta waa markii ugu horreysay waa lagaaga bilaabay qolo waliba markaa qoladii hore ba yasaysaa waxay qabatay qolo waliba qoladii hore waxay dhahaysaa wax inaan waxba ka jirin way inaga qasaartay 4 sano horta waa heykalka dawladnimadeena iyo dalkeena u dhisan yihiin baasaas waxaana sabab u ah aniga aragtidayda waxaa sabab u ah qofku markuu xilka qabanayana aragti kooban buu wataa marka uu kursiga qabtana inta ku xeeran iyo isaga hadafyadooda inay gaarka ah fushadaan iyo talooyinkooda gaarka ah iyo hawlahooda inay fushaan baa waqtigu kaga dhamaada iyo mid kale oo ah in inta ay joogaan waxay qaban lahaayeen balugahaasa loo qabto aysan horeyna u dirgan dibna u dirganin oo rag iska dhicin iyo mucaaradu ay ku jiraan qolo waliba markii xilka hayso haykalka dalkeenu u dhisan yahay baasaas abwaankii allah u naxariistay jaamac kadiya cilmi baa qiimeeyey siyaasaddu waa labe mid deer soomaaliyeed sideedaba waa nuxuus waxaan uga dan leeyahay siyaasadda iyo haykalka dalkeenna markaad eegtid iyo jihada dadkeenna u socdo shacabkiina waa ku baaba'ay dowladnimo la'aan ciddii saamilayda siyaasadda isu bixisay ee hormuudka ahna maalinba dee awr baa dhaamiyay soomaalidu tiraahdaa ciddii hadba usha siyaasadda haysana waxoodu waa aynu isla meeraysano tusaale yaroo kale garoowe shir baa ka dhacayay 2 sano ka horna shir baa ka dhacayay shirkaa garoowe ka dhacayay
لما سنكور رجي كشري ورقة ما أنت في لذة شوقة قال هذا ما أنت كشري سارة وكل شلي في لذة شوقي قال هذا شلي كشري سي في لذة هاي لهاين صادف عدة كشر تا دلك بيد ما ود دولة نما ما ود دلك ويا الله هذا صادف وتيم سعيد عبد الله الدنيا هذا جوجش دقي جوري سل كشري وينقولها جدد أقوى إن الحمار قصع دوام حي وإن محمد عبد الله فرماش ما يشد عفيف ساسوي نقولها ما أنت لما حين نقوله فرماش يسوى إسكو تيم وإسكو جوجل وإسكو أركتي هل عدو بيلي أم حيا سعيد دنيا حسن وحى يكون شيئا وأركتي دولة نبأ هين يكون شيئا محمد أصلافينه مركي الأصلافية حقيقة دي على وجهه ولا كلب بودي مركي نبأ مالبو نقوله قف كاسو نقوله قف كيس يسكتشوا sababta waxa lagu heshiinayay baan dan Soomaaliyeed ahayn waxa loo wada midoobay baan dan Soomaaliyeed ahayn waxay ahaayeen mabaadi gaar iyo masalix gaar ah lagu midoobay maalinta hore masalix baa lagu midoobay maanta masalix baa lagu midoobay maanta qolada xamar ku shireysana masalix gaar ku shireysa garowna masalix gaar ah eeganaysa qolada shaday ku shireysana masalix gaar ah eeganaysa xaqiiqada deesaasade waa markay nambaasha de qabiileynin ay oranin qoladana waa reer hebel baa ahayd qoladana waa reer hebel reer hebel baa reer hebel ka fiican markay nambaasha ayna waa markay nambaasha sida dhabta uga jahanow marka qolada waliba masalix bay meesha ku fiirsanaysa qolada qolana dalka iyo dadka nafuma wada xaqiiqadu waa saas qolada hadda joogtaana nafuma wadaan qoladii horena nafumahayn marka ilaahay dalkan adiga ah leh bay taagantay xaalad ilaahay dalkan adiga ah leh dadkan adiga ah leh marka sidaa leeyahay waxaan is leeyahay xaqiiqada yar iftiin qolada hadda joogtan xag xagasho igama aha qoladii hore oo deenin xil ka tagay xag xagasho ma laha nin shacab oo banaankiisa iska jooga xag xagasho ma laha wixii uu soo qabtayna waa in looga mahadnaqo ama ha yaraato ama ha badnaato waxa ka qabiyoobayna curdaan kasta ku qabiyooday waa in dhaal laga qaso taa waxaan ku dhaafayaa siyaasadda Soomaalida aan jid iyo jahmadna lahayn waxa meeshaas ku habsaamayaa waa dhalinyaradii Soomaaliyeed iyo dalkii Soomaaliyeed inta uu weey xaqiiqadu waa saas dalkii Soomaaliyeed iyo dadkii Soomaaliyeed baa ku habsaamay xaalintii laba dibi hadii hardanto cawska u dhaxeeya burbura hadii maalin ba ninka kursiga jooga iyo ka dagay ay isku haystaan dadkii shacabka ahaa waxa meesha ku baaba'aya waa mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed macna in sameyn mayso inaan ilaahdo hebel baa saxan hebel baa saxan hebel baa la socdaa hebel baa la socdaa hadaan anigu hebel baa la socdaa ilaahdo saaxiibkayna hebel ka kala la socdaa aniga saaxiibkayna baa isku haraadayna maalin walba saan u murmayno marka wax macna ma sameynayso ana hadaan ninkan amaano oo birta waxaan ku amaanayba ka waayo oo aan nin iska caashaqo nin jecelays ilaahay hebel baa dalka meel waday ilaahay wala hebel hebel hadii loo dhiibo wadanka meel waxaan ku furayaa oo intu qabto oo kiiba noqon waayo aniga waxa imayda marka inaad dalka ku eegtid kiis wax waxaan qabtana 30 kiyo kii wax baaratay ay kan leexatana la yiraahdo hebel oo sidana ma qurux badna baa qurux badan in dhalinyarada horta inay la kala safato anigu horta ku talin maayo waa waxa meesha mugdiga galaya oo mustaqbalkii dhalinyarada Soomaaliyeed waxa mugdiga galaya ama ilaadeerka dalka ha halaynayo mugdiga ha gelinayo ama yuusan halaynin waxa mugdiga galaya waa mustaqbalkiis hadaa ilaadeerka garab raqalaysidna wuxuu joogayaa waa 4 sano 4 sano kadib banaanku yahay marka horta indhaha caafimaadka qabayna dhalinyaradu wax ku eegto wax ku qiimeyso oo cidii wax halaynaysana meel looga soo wada jeesto cidii wax saxaysana la taageero anu talada waa soo dhaweynaya inaanse la qaadanayn waa ogahayo arrinka xoog badan baa meesha taalo oo ninku waa reer ma waa reer hebel isagaa saxan ninkaasina waa reer ma waa reer hebel isagaa khaldan horta miisaankiin wax ku qiimeyna kaas waa hagaag intaa markaan kaga soo gudbo siyaasadda guud ee Soomaalida maxamed abdullahi farmaajo wuxuu yiri SSC khaatimo waa tagi lahaa ee waqtiga kulul waxa arkay dad badan reer SSC hola garnaqsanaya oo la khaatum meesan tiisha ay ahayn aad lahayd maba aqaano kama jawaabi karo aad xitaa dhihi kari weyday war waa gobol Soomaaliyeed oo caqabadaha ku deeran oo kana dadka ula garnaqsanayaan arkay oo suka kan waliba kubantiyada iyo dad fiirisid hadalkiisa aad ula garnaqsanayaan waa arkay qaar badan oo leh marxab soo dhawowna waa arkay si kastaba ha noqotee maxaa Cabdullaahi Farmaajo uu ma qabo in maanta lala garnaqsado laba arrimood midna in lala garnaqsado ma qabo waa marka hore inaan xil haynin oo maanta shacab ah oo xildhibaanka uu yahay mooyaane aan maanta talada haynin waxaad kala garnaqsataa waa wax tagay iyo tigsimadeed Soomaalida waxay tiraahdaa wixii tagaa tigsibaad wixii tagay tigsibaad male maalinta la garnaqsan kar lahayd maanta kursiga hayay bay ahay maalintii uu lahaa ee kaambeynka ku jiray ee waxaan ku hadalkan lahaa kama jawaabi karo garnaqsi baad xaq u lahaydeen maalmahaas kursiga hayay adigu garnaqsi waa furaa laakiin maanta nin shacab aan wax lagula garnaqsan karan maayo
تاسو عمد إماتن كيس لاس عانود هديبه أوي ماده الوعد الله يلا زنبيل هذا أنا ودي وحيل واني من دون عبوا الشركة دم هذو قبسو مركا إنه الشركة دم قبسو من دونين كلي لعبه لكن هديبه أي دعاء أوي ماده ونقول دونا قف من حوينا نقضي أما أهبا أوي ماده قبل كسول إلا وحنفلا يا أنتي قبل لما رقعتي intu gobolnimada qaatay waayo gobol Soomaaliya magacowda dawladda dhexe ee Soomaaliya burburtay gobolada ugu dambeeyay buu ahaa I hope inaan gobolba ka dambeeyin balga yaaba taan khaldanay waa gobolada ugu dambeeyay waxaan filayaa madaxweynihi isaga madaxweynihi kacaanka baa ugu dambeeyay ciidamada laascaanood sida darteed laascaanood ruux madaxweyne ah oo dalka ama soo xukumay ama xukumaya oo title kaas leh waqfki koobaad buu noqonayaa burburki kadib iskoorkaas aduu yimaado isaga u xiray ra'iisul wasaaraan imanin dhawinaan imanin waa meesha iska go'doonka waana meesha Soomaalinimada iyo gogosheeda iyo wadaniyadda aad moodid in mashiinkeeda laga wado ee laga istaarayo xamaasada iyo wadaniyadda iyo Soomaalinimada jacaylka iyo guri Soomaaliyeedka iyo Soomaalisaysan u kala xigin ee u wada imanayaan ee hooy ugu wada yihiin dawladdeeda iyo shacabkeedu u soo dhaweynayaan qof kasta oo Soomaali ah qof kasta oo Soomaali ah yimaada ay hooygiisa tahay oo ay tahay kaalinta ay ku loolamayaan inay qaataan gobolka kaliya ee Soomaali ku soo wada hirato ma hareerka dega kaliya Soomaali ku soo wada hirato deegaan ahaan maalgashi ahaan shariic ahaan dhan walbaba kullido qofka Soomaaliga markuu laascaano joogo uu dareemo inuu guri Soomaaliyeed oo amaan ah joogo ay kaalintaas laascaanood ka shaqeynayso دارت محمد عبد الله محمد فرماشنا استاذ اسكور بيوت ديغان كنا اسكور بيوت هاي اوه دي وحي اسكور وقوت هاي قبل داس وقوي كيال شانتا قبل وقوي قبل كوباد اما الحوينة الصومالية بربركي كدب مرتقل يونو قندونا بربركي كدب قبل كيلي مرتقل يونو الحوينة الصومالية كسوان نقضي اما حلبها هاي اما هكدقي قبل كمرتقل يونو قندونا مركا لاس عانونا اسكور بيوت سيدنا إسكور بيوت إن عكلا وأهربها خاتمة خسية أمن قصير الله أتكين يجي نمكي هل كان هاي صوب بوق بوق تشرين يصير هذا الحوار أهرب شيء أو عمرك ومارتي سفر كيس سود ويا الحوار واحد تورتور سمي أو حالات نبض قليل درج شيدها كبلا بوسي وصلوا من اللي واحد عكرا حس واسك تكنيكال إيشي أو ما ملك أمن قوي حل صارم بيوت هلا حكوا سوق قبل قبينا يا خير إسسيو محمد عبد الله محمد فرماجو أنت وشعب كي هاي ee oo san xil haynin hala gar naqsanine maalinta oo kursi qabta la gar naqsada xeer SSC inta san leh maxaa abdullahi farmaajana waxaan leeyahay mudane madaxweyne mudane madaxweynuhu hore wixii shalay ku seegay hadaad fursad dambe u heshay ku seegin isagana inta san dhahay hada wabillahi tawfiq